munaasibad si ersara loo soo agaasimay isla markaasina badiba kulmisay madax dhaqameed Salaadin ganacsato iyo haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaleey ee gobolka Gabilay ayaa habeennimadii xalay toole waxa lagu soo bandhigayay musharaxa beeshani u matalaya doorashada soo socota ee golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina ka sharaxan gobolkaasi Maroodi-Jeex waxana munaasabadan ka soo qayb galay Salaadin uqaal waxgarad dhalinyaro iyo waliba haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaleey ee gobolka Gabilay waxana ugu horeyn halkaasii hadlay madax dhaqameedka iyo Salaadiintii ka soo qayb galay munaasabadan shaacinta ah iyagoo hoosta ka xariiqay mar walba barbar taagan yihiin xildhibaanka maanta shaaciyay uu sharaxay yahay doorashada golaha wakiilada ee soo socota waxana yiraahdeen Maxamed Cismaan Maxamed wuxuu u taagan yahay golaha wakiilada Maxamed Cismaan waa qoyahan waa nin dhalinyaro waa diin iyo dhaqan bale dawladda ujeedada halkan la isugu yimid inaynu doorano Maxamed Cismaan Maxamed oo naga diyaar noqoto inaynu aqbalno maanta codsigaasi uu noo soo hor fadhiistay oo uu noogu soo horeeyay inaanu u tixgelino oo kelmadda u goroodno in dadka dhammaantood la keeno oo kaarka la qaato ayaa Maxamed wax loogu tari karaa hawsha ninka Maxamed wax la qabanaya xildhibaannimada baarlamaanka ayaa uu shaaciyay caawi halkan ku shaaciyay Maxamed Cismaan Maxamed samatar runtii waa soo dhaweynayna waxa loo baahan yahay in la isku barbar taago musharaxa Maxamed Cismaan bere uu taagan yahay golaha wakiilada Wajaleey aad iyo aad baan soo dhaweynayna aan ku shaacinayno Maxamed Cismaan Maxamed samatar waa musharaxa kaliya ee beeshiisii ay uga tanaasuleen musharaxiinta kale oo dhan sidii kaarka loo qaadan lahaa talay u baahan tahay abaabul bay u baahan tahay sida xafladda looga soo qayb galay waxaan ilaahay kaaga rajay inaad si karaamo oo sharaf leh aad ugu soo bixi doonto waxaan kula barbar taaganahay xoog udub iyo adba hadii aanu nahay haweenweynaha reer Cabdi Cali ayaradaada yar leh halka fadhiya ayaa golaha deegaankana u taagan adigaada afar suldaan oo adan agtaada joogan adaada intaas oo aqal ah intaas oo jif aqal ah agtaada joogan haweenweynin codkaaga u nugul laabs beesha caawa oo dhigtay Maxamed ciidan boo isku soo dhigta halkan uma iman doono waxa tahay wax loogu qaban karo ee wax lagu tari karaa een kaarka oo la qaato kala toon sheegaynaa Maxamed waxaan kula garab taaganahay hiiliyaho waxaad ka baqdaana ma jiro dareenka caawa aan muujinay ilaa iyo maanta ugu dambeysay cod bixinta inaan ku wadno waana ballan qaadayna inaan saas iyo si ka sii daran xamaasad inaan ku wadi doono balay waxaan isku nimid halkan oo loo soo camiray hoolkan shaacinta musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi-Jeex Maxamed Cismaan lagu dadaala sidii kaarka loo qaadan lahaa ee maalinta codka loogu hilnaa Maxamed Cismaan maantay koow inoo tahay inaynu soo bandhigno murashax golaha wakiilada dhalinyar kale oo damac lahayd oo doonaysay inay arrinkaasi soo taagto isagay uga hadhay waanu nasiib badan yahay Maxamed raggaa uga hadhayna waanu mahadnaqaynaa waayo innaga iyo magac inoo yeeleen way ina ururiyeen gabagabadii waxa isaguna halkaasii ka hadlay xildhibaan Maxamed Cismaan oo isagu ah musharaxa maanta shaaciyay inuu sharaxan yahay doorashada golaha wakiilada ee gobolkaasi Maroodi-Jeex waxana uu yiri waxaan mahadnaq u jeedinayaa dhaqanka salaadiinta uqaasha iyo odayaasha kale ee isharfay ee doortay inaan noqdo ku matalo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan idinku mahadnaqayaa mahadnaqan la soo koobi karin ayaan idin mahadnaqay golahan maanta u sharaxanahay oo golihii wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland waa gole ahmiyad gaar ah leh waa gole sharci dejineed waa gole ay ka soo unkamaan dhammaan shuruucda wadanka lagu maamulo waa gole wax ka bedela shuruucdii hore u jiray hadii loo garan waayo inay ku munaasib yihiin waqti xaadirkan dad aqoon leh dad karti leh dad daacadnimo leh dad wadankooda jecel waxaan ballan qaadayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland in aan noqdo musharax ganaha qaranka ka shaqeeya laba qodob ayaa aan ahmiyad saaraya qodob wa qodob u gaar ah dadka constituentka iyo dadka doortay inta gaarka ah ee degmadan iyo gobolka u gaar ah dadka maxaan u qabanaya dadka waxaan siinayaa matalaad ban siinayaa dhab ah waxa aan xafiiska furan doona haddii aan ku guuleysto doorashada soo socota oo dhawaan runtii dhici doonta waxa aan xafiiska furan doona degmadan oo jaale magaalada noo jaale waxa aan iman doonaa ugu yaraan bishii laba goor waxaan la kulmi doonaa dadkii doortay waxa aan ka wareysan doonaa cidii baahi gaar qabta diyaar banu noqon doonaa baahi kalkaalin sharci qof kasta oo kamid dadkay doortay waxa aan siin doonaa matalaad dab ah ayaan siin doonaa baahiyahooga si dab ah ayaan uga jawaabi doonaa wixii macquul ah ee ay xaq u leeyihiin wadankana si hagar la'aan ah ayaan la geli doonaa noqon maayo xildhibaan maalinta la doortay dadkiisa ka dhaxbaxa waxaan noqon doonaa baahiyahooga ka warqaba gaarsiiyaha hay'adaha dawladeed ee ay khusayso baahiyahoogu waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka hadda halkan fadhiya iyo dadka dhageysan doona telefishinka daawan doona inay codkooga igu deeqaan waxa aan ballan qaadayaa inaan la igu niyad jabin inaan la igu hungoobin inaan noqdo mid ka mid xildhibaanada ugu waxtarka badan leh hadii Ilaahay calfay Qadir Cabdi Cabdilaahi telefishinka caalamiga badda Astori 4 TV degmo ganacsiyeedka Wajaleey gobolka Gabilay hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees tayo waa telesom moogtahay inay somtal bilowday abaalmarino cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab microwaveo tv-yo iyo moobilo dhammaan shirkadda Samsung ah account lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada Damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $7,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111